بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. دونك برلمانك فدرالك الصومالية كملجركة حلبانا ذا برلمانك فدرالك الصومالية جودي قد ورشة ذا برلمانك الصومالية مشرحين توه هر يربع داقة جواري صحافة الصومالية مرت الشرف ك كسوق يبقى شيء وحان الله هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مودن يالي مروين وحان شرف إيه إن هرتينا سويس تاعو أو أن إدين وين ديستو كالسوني أن إدين صوب بندق دونو إن أنا هاي مشرح أتاعن هلك أفين كبرلمان ك سومالي مركان إجو وحان إدين كعسنا يا إن أنا هلك أمسو بيو تارن نولتي وحان كوشي يا أفكي يوهي magaagay walaal eray Idris Cabdi Daktar waxaan ku dhashay magaalada Baydho sanadka markii sa hay 1900 walaal maleeyay intii aan jeer qanto iyo laba jeer yaa wax barashaday ilaa heer jaamacadeed way walaal baraday walaal eray cilmiga beero dhirta daaqa iyo deegaan waan walaal ay sidee shahaadooyin shal dubul oo dhamaan may leeyahay khibradan ilaa taariikhda shaqo haddii aan isiin ku warama shaqadii inta dambeysay aan hadda qabaday walaahay tahay guddoomiyaha jaamacadda Aba Juba yahay yaa Qutabi Ahil Wareeji shaqada lamaadana qabaday walaahay tahay 2019 walaahay la oo consultant ee dhinaca beero hay'ad shal duwan hay'ad meel raay Mareykanka kullu kulli qaabilsan dhinaca beero iyo hay'adaha meel raay dawliga ah dawladda federaalka walaay haya consultant tan kala wala si sheegay walaay shaqeeyay hay'adda caafimaadka hay'adda meel raay cuntada adduunka FAO yaa shaqeeyay hay'adda badan ay shaqeeyay oo inta la ku koob korna CV-ga haystaan wala kumid hay'adda World Vision oo aan madax ku hay hay'adda FAO UNDP UNICEF kulli walkasta wala qiyaalana meel raay CV-ga haddii aan taas ku gudbo tabar seminar badan ama tababar badan oo gudaha iyo dibadda oo seminar dibadda iyo gudaha ayaa ku qayb galay oo ka saabsan maamulka iyo maaraynta hoggaanka maamulka iyo wax ka saabsan aafooyinka cimilada beeraha daaqa ula oo kormeer tababarada aan meel dheer ku qayb galay tan kale wala sii sheegay shaqo dheeri aan qabo iyo jeertan xarun agoon oo ciyaalka darbijiifka iyo furi meelo ku furi haddii aad doorataan xilkan
وقال لهم انهم يحاولون ان يكونوا